assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalyaal maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko xikmad iyo murti badan xambaarsan oo ku saabsan micnaha jaceylka iyo guurka arday ayaa wuxuu weydiiyey macalinkiisa wax la yidhaahda jaceyl kadibna macalinkii wuxuu ku jawaabay sidan si aan kaaga jawaabo su'aashaada waxaad aadaa beerta qamadiga ka baxo waxaadna soo dooqataa geedka ugu weyn kadibna soo noqo laakiin waxaa sharci ah keliya hal mar inaad geedka ag marto oo aadan dib u soo jaleecin geedkii aad dhinac martay si aadan mar kale u goosanin kadib ardaygii wuxuu aaday beertii safkii ugu horreeyey ayuu wuxuu ku arkay hal geed oo weyn laakiin wuxuu is yidhi waxaa laga yaabaa inuu jiro mid kaloo ka weyn kadib wuxuu arkay mid kaloo ka weynkii hore laakiin wuxuu mar kale ku fikiray inay jiri karaan kuwo kaloo ka waaweyn kaasoo isaga sugaya intaa kadib markuu ardaygii dhammeeyey in ka badan haaf beertii qamadiga ayuu ogaaday in qamadiga uusan u weyneyn sidii kuwii hore ee uu arkay sidaa daraaddeed wuxuu gartay inuu lumiyey kuwii waaweynaa haddana uu ka shalaynayo arrinkaas dib ayuu ugu soo laabtay macalinkiisa isagoona waxba sidan kadib macalinkii ayaa wuxuu ku yidhi kani waa jaceyl waxaad raadinaysay oo aad waqti badan gelisay qofba qof ka sii wanaagsan laakiin kadib markii aad ogaatay qofkii nafsadaadi qaaliga ku ahaa waad lumisay aan u soo dhaadhacu dulucda sheekada waxaad heshay qof qiimo badan kulana qaybsan karo safarka dheer ee noloshaada laakiin waxaad istiray balraadi qof kaloo ka wanaagsan waxaad mar kale heshay qof kaloo wanaagsan laakiin mar kale waxaad hamiday inaad raadiso mid ka sii wanaagsan ugu dambayntiina waxaad weysay qof ka qiimo badan kuwii aad hore ugu soo tagtay arrinkan wuxuu ku dhacaa rag iyo dumar badan waana wax caadi ka ah adduunka qof walba wuxuu raadiyaa qof dhammaystiran adduunyadani maba joogo qof dhammaystiran midda kale adigu ma dhammaystirnid sidee baa ugu fikiraysaa marka inaad hesho qof dhammaystiran haddaba la soco qaybta labaad ee micnaha jaceylka iyo guurka insha allah haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay channelkan fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan si mar kasta ay kuu soo gaaraan barnaamij walba oo cusub aan soo gelino waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ah ee dhanka midig ka xigta subscribe-ka